هاي اقيارته شو دبادة مقال كين ما انتو حكوب بلاوانا يا علي علي وحسكو جوجيا قريقيسة ميس كانو حقو سارن تليفونا فربطن سندكو والاو كوني كودا تيفيدو حالك داوانا يا قرح كدعي مريكنكا اسلامكي علي وحو دوكينا يا سلاديسة asigoo salaad tukanay ay isla markii wajiga waxa loo gelinayaa maro waxana loo soo wadayaa xabsiga ku yaala Mareykanka oo waaweyn 8 sano ka bacdi waxa arkayna xaritaanka Cali ciidan farabadan oo soo gaarayo ciidankan oo ah kuwo cusub oo la qorayo wax ciidankan cusub toobar ku qaado doonaan xabsigan waxay u dareerayaan qolka sida uu soo qaataan cashiro waxa cashirka bixinay Renester ay wax u sharxayo ciidaha lagu anqaabo dadka ama lagu xirxiro ciidanka cusbay qof kamid ah oo la dhaw qol habeenidan ay waxay ku jirto ciidanka meeshan tobarayo falantiga antana u shaqeynayo call iyo asxaabteeda waxa loo dirayaa in aad u xog badan oo loo teenay teenay ayaa isla markii call wuxuu ku dhufanayo afka call wuxuu wadkiisa weynaysa gacanta u qaaday teenay laakiin teenay ayaa la xirxiraya waxana taagay yar kale laakiin isla markii teenay call ayuu markale wuxuu andhuf ugu tufayaa wajiga laakiin call ayaa xanaaqayso markaasna wuxuu ku dhufanaysa darbo ciidanka waxa lagu soo qaadayaa bas wana sheekaysinaa in badan goods laakiin call ayaa u muuqatay qof dhaawac ka muuqda wajigeeda isla habeenkaas call waxay la hadlaysay hooyadeeda isla subaxii ku xigtay waxa la soo celinayaa ciidankii baska lagu qaaday call waxay ku qoran tahay shiftiga maanta isla markiina call waxay soo qaadanaysaa buugaag aad u badan waxayna weydiinaysaa maxabiista meesha jirto qof kasto buug korabo isla markii markay tagto qolka teeni oo ku xirnaa teeni ayaa ku qeylinayo oo nacaynaya laakiin iyada ayaa kasoo naxayso isla markiina waxa kasoo gaarayo rantel ayaa isla markii wuxuu leeyahay dadkan ma jecel dumarka ee iskaaga tag meesha hana siinin buug mar dambo isla markii call waxaa weydiisay nayo buug Cali wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa buuga Harry Potter wuxuu siinaysa u baareysa buugaas laakiin isla markii intina siinay buuga ay wuxuu ku leeyahay hadaan heli lahayd buugaag ku qoran yahay afka carabiga aad ay u sii jeclaalahay laakiin asiga waa mid aad u qoslo markaas call ayaa waxa ku xigtay wixii aasinayso alaminto waxayna jirkiisa siinaysa firfircooni sababtoo ah iyada shiftiga leedahay waa shifti istaag ah mana la fadhiisto badanaa maalintii ku xigtay call wuxuu soo galeysa shiftigeeda waxayna waardiyay ka qabanaysa maxabiistii meesha ku jirtay Cali oo kamid ah maxabiista meesha ku jirto ayaa wuxuu isku dayayo inuu la hadlo goor wuxuuna weydiinayaa magaceeda iyo waxyaabaha loo jeewin laakiin iyada isla markii uu ku adkeynaysaa weyn iskaaga tageysaa Cali nafsad ahaantiisa ayuu isbarayaa goor laakiin goor waxaas ma dhageysanayso Cali wuxuu sii wadanayaa hadalkiisa laakiin goor ayaa wuxuu ku leedahay laga aamus fadlan waxay u sheegaysaa Cali mar kale inuu la mid noqdo maxabiista ku jirto meesha maxabiista kale way aamusan yihiin ayaa leedahay ee adiga naga aamus Cali isla markii wuxuu isku dayayaa inuu soo jiito goor laakiin goor ayaa ku adkeynaysa wuxuu u dirsanayaa biyo isla markii biyihii iidu u girabto ayuu wuxuu soo qaadanayaa musqusha wuxuu kasoo aruuriyay isla markiina markay furto shabaqa biyaha loogu dhiibo ayuu galaas ku jiray wuxuu musqusha kasoo aruuriyay ayuu u daadinayaa laakiin ciidanka meesha jooga ayaa soo kala cararayo maalintan call waxay lahayd fasax waxayna su'aasteen iyada iyo ciidan kale kulumaysi waxayna soo dabanayaan malaaygooda ciidanka meesha joogo habeenka waxay dhiganayaan xaflad call ayaa wuxuu caawisay qamari si aan caadi ahayn isla markii call waxay su'aasinaysaa musqulaha ku yaal xabsiga isla markii musqusha waxay joogay mid askari oo waalan isla markiina wuxuu isku dayayaa call inuu soo dhibaato laakiin call ayaa isla markii garaacayso maalintan ciidan hubeysan ayaa wuxuu u socday inay u galaan maxabiista isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu u galaan Cali Cali markii uu galaa ciidankan hubeysan wuxuu soo wadayaan Cali wuxuuna meeshii kasoo qaadayaan galaas lagu qoray waxyaabaha u maleysid galaan isla markii call wuxuu bilaabaysaa inay wax ku ogaato waxyaabaha loogu soo xiray Cali wuxuuna raadinaysaa fiilkiisa call wuxuu helaysaa fiilkiisa isla markiina wuxuu arkaysaa sawir ku jira meesha sawiradaas ayaa wuxuu ka mudayn Cali jirdil aad u farabadan Cali waxaa ku qoran feelkan in la soo xiray sanadkan gudaheeda labo mar call isla markii wuxuu ku arkaysaa feelkii lambar sireed lambarkan ayay wax badan ay ka fahmin iyada laakiin isla markii wuxuu weydiinaysaa askari askarta kamid ah askarigan ayaa wuxuu ku mashquulsanahay dheelita turub isla markii askarigan ayaa wuxuu weydiinaysaa codkaas askarigii ayaa wuxuu u sheegay codkan inuu asiga laftirkiisa waxba ka ogeyn isla markii wuxuu ku naqanayaa kimbisa waqtigii cashada la gaaro ayaa waxa soo agfadhiisanahay askari askarigan ayaa wuxuu lahay habeen shifti wuxuuna u sheegayaa Cali in iyada aad ugu soo dhawaanaysa laakiin iyada ayaa la yaabayso waxayna la naqanaysaa waxaas wax iska kaftana umana jawaabayso call waxay soo galeysaa shiftigeeda isla markiina waxay fiirinaysaa Cali Cali ayaa wuxuu ku mashquulsanahay qorida saduuko saduuko ayaa ah luqadaas oo dadka qaarkood ayna aqoonin waxa yaqaano dad qaasi bas isla markii waxaa la yaabayso call waxay wax badan ka weydiinaysaa luqadaasi isla markii Cali ayaa u sheegay inuu luqadaas asiga buugaag badan ka qoray oona dhameeyay luqadan wuxuu leeyahay waxa fahmi karo dad khaas ah dadka badankood ma fahmi karaan isla markii wuxuu ka dhaadhicinayaa askari
xiriirkii hadduu iyada oo siiyo inayna ka fahmaynin wax fara badan waxaanu ku qoran ayuu leeyahay wax fara badan oo sir ah kool waxay ahayday mid degan hadalkeedana way yaraa isla markii cali wuxuu ka xanaaqayaa kool isla markii warqadii ayuu qabanayaa wuxuuna ku ridayaa musqusha wuxuuna u sheegayaa inuu iyada asiga ka cabsoonayo wuxuuna leeyahay waxaan ahay aniga argagixiso mana ihi qof bil'aadan ah iguluman dhaqantiina sida bil'aadanimada camal isla markii waxaa qeylinayso oo dhahayso bas iga jooji kool cali uu istijinayaa wuxuuna weydiinayaa inuu soo baxay buug kale oo ah Harry Potter maxabiistii mid badankood way dukanayaan waxayna bixinayaan salaad qala ah sida caadada heede kool waxay laheeday shifti waxayna ku cashinaysay maxabiista hortooda isla markaas waxay fiirinaysaa cali cali ayaa markaan urday asiga isla habeenkaas waxaa la soo bixinayaa tayni tayni ayaa waxaa laga qaadayaa taysti caafimaad maalintii ku xigtay cali oo ku dheelayo qolka samaysan shabaq kubad ayaa isla markii waxaa ag joogtay kool kool ayaa wixii weydiinaysay su'aalo dhowr ah waxaan ka mid ah haddii lagugu xiro mashiinka korontada ma qirinaysaa dembigaaga isla markii cali ayaa wax ugu jawaabayo dembi aniga ma lihi waxaan dembina ma samaynin cali waxuu kale oo leeyahay aniga waxaa lay garaacaa maalin kasto waxaana lay tumaa waqti walba laakiinse ilaahay ayaa wax dilo ilaahay ayaa wax nooleeyo xorriyadeedana waxaan ka sugayaa ilaahay isla markii wuxuu u sheegaysaa magaceeda oo saxan calina wuxuu u sheegayaa sidoo kale magaciisa wuxuuna u sheegayaa eejkiisa wuxuuna leeyahay waxaa jira 48 laakiin iyada ayaa dhahaysa uma qalanti 48 jir isla markiina meesha waxaa ku bilaabanaya kaftan inay kaftamaan labadooda waxaa u dheeraatay sheekadooda waxayna sii wateen sheekadooda isla markii waxaa la soo marsiinayaa meesha maxbuus maxbuuskan ayaa isla markii waxaa wadeen ciidan laakiin taliyaha meesha haysto ayaa u wacayo wuxuuna ku leeyahay kaale isla markii wuxuu weydiinayaa maxaa u sheegaysay maxbuuska laakiin iyada ayaa waxa ku dhahayso waxba iskuma sheegaynin taliyaha ayaa wuxuu ku dhahayo haddii lagu ogaado inaa la hadlaysay maxabiista mid ka mid ah waxaa muteysan doontaa ciqaab laakiin kool ayaa waxay ku adkaysanayso inayna waxba la hadlin maxbuuskaas laakiin taliyihii ayaa isla markii wuxuu ku leeyahay weligaa ma aragtay qof quwaysanaya calashaan nin rag ogaysanayo wuxuuna leeyahay hadda waxaan kusoo tusayaa qof quwaysanaya ee soo bax isla markii wuxuu u imaanayaa cali wuxuuna u sheegayaa biyo qabow ee uu yaal meesha inuu quwaysto cali cali ayaana isla markii wuxuu qaadanayo amarka wuxuuna bilaabayaa inuu meesha quwaysto waxaana daawanaysay markaas kool cali ayaa wuxuu u sheegaya taliyaha inuu yahay qof muslim ah oo inay tahday xaaraan inay daawato haweeni asigoo quwaysanayo laakiin taliyaha ayaa ka diidayo wuxuuna leeyahay qaada amarka haddii kale waxaa la kulmi doontaa ciqaab isla habeenkaas ciidanka ayaa waxay qabeen xaflad xafladaas ayaa dadka badankood waxay ku jeejeysayaan kool waxayna leeyihiin waxay daawanaysay maxbuus quwaysanaya isla markii kool waxay bilaabaysaa inay qorto warqado dacwo ah warqadahaas dacwada ayaa waxay yihiin kuwo lagu soo deynayo cali waxayna u diyaarinaysaa cali waxayna ku dabaqaysaa beelashiisa dacwada kool isla maalintii ku xigtay waxay u imaanaysaa taliyaha ugu sareeyo ciidanka joogo meeshan oona haysto xabsiga kool ayaa taliyaha waxay ka qaadanayso salaan isla markii fadhiisatana waxay geynaysaa faylkii kool iyo cali waxay noqdeen dad saaxiiba ah isla markiina waxay bilaabaysaa inay u doodo taliyihii ayuu waxay ku qancinaysaa cali inuu yahay bilaa dembi asiga waxna dembi oo geysanin waxayna leedahay waxaa soo aqri dhammaan faylashiisa waxaana ka soo baayay wax dembi ah taliyihii ayaa wuxuu ku leeyahay aniga ma sii dee karno ligaan wuxuunu u xiran yahay dowladda maalintii ku xigtay waxay soo aasanaysaa miiska qadada isla markiina waxay la fadhiisanaysaa askari askarigan ayaa wuxuu u sheegayo iyada inay kala baxdo faraha waxyaabaha ee isku dayayso wuxuuna u sheegayaa haddii u doodo qof maxbuus ah oo dembila ah haddana ah argagixiso inay faraha la gelayso dembi wuxuuna ku leeyahay waxyaabahaas waxaa lagu mudaystaa xabsi daa'im iska dhaaf falalkaas camal aana ku dhaqmin martanba kool ma maqlayso iyada waxyaabahaas wayna iskaa soo tegaysaa kool iyada xaaladeeda way kasii dartay waxaana kusii dhacay jacayl waxayna noqonaysaa qof mar walbo maqan oona joogin kool maalmahan shifti uma gelin inay noqoto waardiye iyadoo dhaqayso meel ayaa waxa uu imaanaya askiri askarigan ayaa wuxuu u waday warqad warqadan ayaa waxay ahayd warqad shifti cabad lagu ogeysiinaa inay leedahay isla habeenkii waxaa shifti kasoo gelayso kool kool markay shifti kasoo gasho waxay fiirinaysaa cali cali ayaa waqtigan hurdayay laakiin isla markii waxaa kasoo kacay cali kool ayaa waxaan ku dhahayso iskaaga noqo adiga hurdadaada cali kool wuxuu u sheegayaa inuuna hurdi karin sababtoo ah wuxuu u sheegayaa inuuna ka hurdi karin iyada sababtoo ah wuu ka fikirayay iyada cali iyo kool waxaa dhexmarayso sheekooyin aad u fara badan waxaynu wada qaadanayaan waqti laakiin isla markaas cali wuxuu u sheegayaa kool inuu kamid yahay gruub argixise ah laakiin kool ayaa isku naxayso in wuxuu u sheegay dadka oo la xiran yahay in lagu tirinayo asiga waqtigan uu yahay argagixiso laakiin sidiisa kale oo dembi oona lahaynin isla markii waxay ka wada hadlayaan meelay ka imaaday cali ayaa wuxuu dhahay waxaan ka imaada aniga jarmalka isla markii iyadoo u socotay sheekadeeda ayaa waxa uu maanaa askiri askarigan ayaa wuxuu u waday kafaay kafaaygii ayuu siinayaa kool cali ayaa wuxuu weydiinayaa kool waqtigii ay guursanayso laakiin kool ayaa waxay u sheegayso inay guursan doonto waqti aad u dhow kool ayaa waxay u sheegayso iyada inayna jecleyn askarinimada waxaan u sheegaysaa mardhow inay iskaga bixiso askarinimada ee samaysanayso nolol noloshaan ka duwan laakiin isla markii cali ayaa wuxuu ku leeyahay adiga hadaa ka digti meeshaan meelay wa
wax naxariis ah buu gaar wana leeba keenayo wuxuu leeyahay markuu ugu reys aad dalbaday buugii ah Harry Potter waxaan ka helay adiga waxaan isi buugaas adiga ebel walidiidi jiray buugaas laakiin isla markii kutub quraan ah uu yaalay meesha ay wuxuu ka soo baxsanayaa midiyan ay wuxuu iska saarayaa dunta wuxuu u sheegayaa hadii ka tagto meeshan inuu istilaayo Cali call ayaa wuxuu u sheegaysaa runta wuxuu u sheegaysaa iyada inay u dooday asiga wax walbana ay soo fiirisay wuxuu u sheegaysaa inay ku soo weysay wax dambi ah isla markii call wuxuu u sheegaysaa magaceeda dhabta ah wuxuu hore u sheegtay madax kale oo faag ah waxayna leedahay waxas waa qiyaanada ciidanka waxayna ku leedahay wiliga aamin qof ciidan ah call wuxuu ku leedahay Cali ay istilin adiga waxaan leedahay mustaqbal waxaan ka soo bixi doontaa meeshan waxaan heli doontaa qof kula qaybsato nolosha isla markii call way ka soo dhaqaaqaysaa waxayna su'aasiinaysaa dhanka kale isla markii call way u naqanaysaa waxayna fiirinaysaa inuu asiga istilin laakiin Cali wuxuu isku hayaa wali mididi laakiin kalkaan wuu bedelay xaaladda wuuna uunay Cali asiga kalkaan isla markii wuxuu ka qaadayaa midid dhuntiisa waxayna leedahay isoo dib midida wuxuuna u diibayaa midida call waxay qabanaysaa gacantiisa iyadana sidoo kale way uunaysaa waxaan u sheegaysaa Cali inay tahay qofka ugu horeeyay oo ah maxbuus ee keesho Cali waxaan u sheegaysaa iyada inayna soo deekirin ayna ka soo deekirin xabsiga waxaan u sheegaysaa inay aad jeceshahay call isla markii wixii diyaarsanaysaa fursadeeda waxaan iskaaga tagaysaa xabsiga iyo ciidanimada dhan Cali oo subaxdii isla markii hurdayo ayaa waxaa u soo gargaraacayo askari cusub askarigan ayaa weydiinaya inuu buug rabo in kale isla markii Cali ay wuxuu weydiinayo inuu ahaayo Harry Potter buug cusub oo soo baxay isla markii askarigii ayaa fiirinayo wuxuuna arkayaa buug cusub oo soo baxay Harry Potter isla markii oo buugu fiiriyo waxaa ku qornayda fariin jacayl ah oo macsalaamays ah isla markii waxaa arkaynaa call oo ka tagtay ciidanimada oo iska baxday dhanka kalena waxaa arkaynaa Cali oo bilaabay inuu aqriyo buugii labaad oo Harry Potter muuqaalkeena maanta wuxuu ku egyahay intaas inta kulmeen muuqaalkan camal waxaan kaaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.